kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan oo diyaar garooba warkeena habeenimo inaad ka daawataan channeladeena YouTube-ka sirta wararka iyo calanka news waana habeenimo axad ah isniin ayaa soo galaysa saaxiibayaal waana 17 Oktoobar sanadka 2022 idaacadeena caawana qodobada aad ku daawan doontaan waxa qaybka xoga sir oo ku saabsan faragelin shisheeye oo saameyn weyn ku yeeshay khilaafka farmaajo Roble haddaba waa kuwee dawladaha sida weyn faragelinta ugu haya khilaafka farmaajo Roble iyo khilaafkan uu sii xogeysanayo saddex qodob oo hadalkii ra'iisul wasaare Roble xalay uu sheegay banaanka keenay khilaaf cusub oo banaanka u soo baxay haddaba yey taacida khilaafka kala dhaxay ra'iisul wasaare Roble maxaa ka jira Roble maamul goboleedyadu in khilaaf weyn soo kala dhaxgalay wadii soo gudbin doonaa madaxda maamul goboleedyada oo dhamaantood la sheegay inay joojiyeen la shaqeynta ra'iisul wasaare Roble talaabadan ugu horle ku awoorto xubnaha mucaaradka kadib qorshaha bisha Oktoobar oo in la bilaabo doorashada aqalka hoose haddaba waa maxay sababta maamul goboleedyada u joojiyeen la shaqeynta ra'iisul wasaare Roble macluumaad ku saabsan ayaa idin wadaagi doona sida ay Soomaaliya iyo Kenya u kala heleen xirmooyinka shidaalka wadankee ayaa helay ceelasha shidaalka qaniga ma Soomaaliya mise Kenya xogo cusub oo la soo bandhigay ceelasha shidaalka sida ay u kala heleen labada dal iyo macluumaad ka qarsoon ayaan ku soo gudbin doonaa xog culusna waxa ka helay siyaasiyiin iyo waliba xubno kale oo ku lug yeeshay xiisadii u dhaxaysay Ismaan Xaadoole Sani Cabdulla oo ka taagan duleedka degmada Karaan ciidamada badbaado qaran oo Muqdisho ku sugan oo kala taabacsan Xaadoole Sani Cabdulla iyo dhaqaaqa Karaan ka jira macluumaad ku saabsan ayaa qayb ka wararkan iyo kuwa kale muhiim ayaan kugu soo gudbin doonaa idaacadeena caawa qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena subscribe noo dhig gambaleel kala taabo si ku soo dhacaan macluumaadkeena warbixinada halkan ku baahin soo dhawaada saaxiibayaal goddo waxaan eegi doonaa khilaafka Roble maamul goboleedyada iyo madaxda maamul goboleedyada oo joojiyay la shaqeynta ra'iisul wasaare Roble laakiin intaanan eegin channelkeena sirta wararka ayaa helay xog sir ah oo ku saabsan faragelin shisheeye iyo saameynta khilaafka farmaajo Roble ee wadamada waaweyn ee soo farageliyay arrintan dad waaweyn oo dursa siyaasadda Soomaaliya ayaa qeexay in wadamo waaweyn ay ku lug yeesheen khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo muddo 3 bil in ku dhowba ka taagan xafiiska shaqada ee madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa khilaafkooda xogeystay bartamihii bishii September kadib markii uu dilaacay kiiska Ikraan Taaliil oo gabar sarkaalada oo gacanta hay'adda NISA ku baxday sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda u dursa talaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaare Roble oo qayb ka ah Fahad Yaasiin oo shaqo joojin degdeg ah ku sameeyay iyo sidoo kale oo xilka qaadisna ugu daray talaabadaas oo madaxweynaha u cuntimi weyday khilaafkan halkaas uu ka bilowday dawladaha shisheeye ee khilaafka ku lugta leh ayaa la sheegay inay ugu horeyso dawladda Qatar Kenya Djibouti iyo sidoo kale Eritrea iyo Sacuudiga haddaba siday u kala safteen aan eego dawladda Qatar oo markii hore isku dayday qorshe dhexdhexaadin ayaa la sheegay inay ka baxdo dhexdhexaadinta oo ay si toos ah ula safatay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday farmaajo Qatar waxaa la sheegay in wakiilkooda Soomaaliya yahay Fahad Yaasiin talaabadan oo keentay in Qatar ay ballanti kaga baxdo ra'iisul wasaaraha ayna ka soo horjeesato taan oo keentay in farmaajo la saftaan dawladda Kenya iyo Sacuudiga waxaa la sheegay in si toos ah ula safteen ra'iisul wasaare Roble ayuu ka soo horjeesay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday si lamida dawladda Djibouti ayaa qayb ka dawladaha la saftay ra'iisul wasaare Roble oo farmaajo ka soo horjeesay kuwaas oo farmaajo ku qeexay inuu yahay nin qaswadaha doorashada Soomaaliya farmaajo hadda wuxuu u muuqdaa in taageero uu ka haysto oo kaliya dalalka Eritrea iyo Qatar oo si weyn u taageeray falsafada farmaajo laakiin wadamada qaar ee Afrika dhacay Carabta sida Qatar waa wadan kale yiraahdo Sacuudiga Imaaraadka iyo Djibouti iyo Kenya dhamaantood waxa sheegay inay taageereen ra'iisul wasaare Roble iyo hogaamintiisa doorashada sidoo kale waxa qayb ka dawladda Britain oo la sheegay in si la'aan ay u taageertay ra'iisul wasaare Roble Qatar waxa la sheegay inay ilaalinayso in mar kale ay soo dhisto farmaajo maadaama wakiilka Qatar uu yahay Fahad Yaasiin waxaa sidoo kale soo baxay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo waliba Asiyaas Afwerki labadaba la sheegay in la'aan ay u taageereen madaxweyne farmaajo Afwerki iyo waliba Abiy Ahmed ayaa farmaajo waxay ahaayeen saaxiibo muddadii ay wada shaqeynayeen laakiin farmaajo waxa ka dhacday sharciyadii waagaaga wadamada shisheeye sida u kala qaybsameeyay hayeen oo aan ka sii gudbinaa warbixinadan kale hadaan u gudubno waxa qayb ka ah
khilaafkan ra-iisul Soomaaliya maamul goboleedyada oo joojiyay ama laalayba wada shaqeynta ay la lahaayeen ra-iisul wasaare Roble ayaa qorshe kale u degay kadib markii madaxda maamul goboleedyada ayna la sheegay in 2 toddobaad ay ugu dambeeyay ay joojiyeen wada shaqeyntooda ayadoo aysan weli soo dhammaan doorashada aqalka sare ee dalka ayuu waxa uu ra-iisul wasaare Roble isku dayay inuu go-aan qaato oo ku saabsan bilaabida doorashada aqalka hoose uuna rabo inuu ka bilaabo magaalada Muqdisho si loo qanciyo xubnaha mucaaradka iyo si loo qanciyo wakiilada beesha caalamka dhowr jeer ayuu ra-iisul wasaaruhu weydiisay madaxda maamul goboleedyada inay soo dhammaystiraan doorashada aqalka sare si loo bilaabo doorashada aqalka hoose laakiin cidna maysan kasoo jawaabin baaqa ra-iisul wasaaraha taa bedelkeedana madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay joojiyeen la shaqeynta ra-iisul wasaaraha waxaa maalmihii lasoo dhaafay xoogeystay wararka la xiriira in madaxda maamul goboleedyadu wada shaqeyntii ay ka gaabiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble danahooda gaar kale ay ku mashquuleen isla markaana meel iska dhigeen doorashada ra-iisul wasaaruhu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu hadda u muuqdaa nin raadinaya wado kale oo ku furdaamiyo cutubka doorashada aqalka hoose wadada kaliya ee hadda ra-iisul wasaare Roble uu haysto si uu ku furdaamiyo doorashooyinka ayaa la sheegay inay tahay bilaabida doorashada aqalka hoose ee gobolada waqooyi 46 kursi oo Somaliland oo Muqdisho taala ayaa la sheegay in dabayaaqada bishan uu rabay ra-iisul wasaaruhu inuu isku furdaamiyo si adduunyada u tuso asagoo xalay khudbad ka jeedinaya kula loogu mahad celinayo xubnaha dowladda ee ku metelay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ee loo xugmiyay badda ayuu sheegay Roble in ballanqaad uu siiyay ballanqaad uu ka haysto sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee ku aadan ballanqaadkaasi in isbuucan ay u diyaargaroobeen bilaabida doorashada aqalka hoose ee shacabka golaha reer waqooyiga ayaa lagu ammaanay siday usoo afjareen khilaafkooda waqtiga dheeraa qaatay iyo weliba siday usoo afjareen doorashada kuraasta aqalka sare Roble awooda doorasho oo qura oo ilaa hadda uu haysto ayaa ah inuu maamuli karo doorashada reer gobolada waqooyi oo gacantiisa ku jirta taasoo lagu qabanayo magaalada Muqdisho haddii ay dhab noqoto sida uu sheegay Roble isbuuca dambe la bilaabo doorashada aqalka hoose ee gobolada waqooyi waxaa halkaasi maamul goboleedyada qaar ugu dhiman doonaa qorshihii ay ku doonayeen in wax lagu bedesho heshiiskii 17 September gaar ahaan qodobka dhigayay 2 deegaan doorasho kaasoo qaarkood madaxda maamul goboleedyada rabeen inay ku gurgurtamaan ee wax ay ku helaan inkastoo maamul goboleedyada aysan micno weyn oo u sameyn karin doorashada reer waqooyiga ee tala Muqdisho haddana haddii lagu guuleysto bilaabida waa astaan kale oo muujinaysa in la gudagalay jawi doorasho oo ay doorashadu bilaabatay ra-iisul wasaare Roble wuxuu wajahayaa caqabado iyo cadaadis caalami ah sidoo kale cadaadiskan wuxuu kaga imaanayaa madaxda maamul goboleedyada wuxuuna madaxweynaha farmaajo waqti ka dhamaaday la sheegay inuu isna uu rabo dib u dhacyada doorashada si uu xafiiska u soo jeego waqti kala dheeraada ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu hadda uu rabo inuu qanciyo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka maadaama ay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaruhu inuu bilaabo doorashada Soomaaliya laakiin wada shaqeyn xumada uu kala kulmay maamul goboleedyada ayaa dad badan ay tusaysaa astaan kale oo muujinaysa sida ra-iisul wasaaruhu ugu jahwareersan yahay xal u helida doorashada haddaba xogo kale oo ku saabsan maamul goboleedyada iyo qorshe cusub oo degeen xogaha soo dhameystiranna warkeena subax ee Britain kugu soo gudbin doona saaxiibayaal warbixinadana kale habeenimo ayaan u gudbinaa qodobadana kale waxaa qaybka sida ay Soomaaliya iyo Kenya u kala heleen xirmooyinka shidaalka ee badda kadib go'aankii maxkamadda ICJ waxaan soo qaadan doonaa ceelasha shidaalka iyo sida loo kala helay macluumaad cusub oo channelkeena sirta wararka iyo wareedda lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya kadib xadeyntii maxkamadda caalamiga ICJ ee garsoorka ay xadeeyeen xuduudda badda Kenya iyo Soomaaliya in xirmooyin badan oo shidaal oo la tuumayo ee ceelasha shidaalka iyo kheyraadkaba inay soo mareen dhanka Soomaaliya oo xuduudeeda cusub ay jiraan qubarada arrimaha badaha darisa si weyn u dirisay xukunkii maxkamadda oo codsaday inaan magaciisa aan baaxin ayaa arrimo xasaasi ah nala wadaagay oo ku saabsan kiiska badda wuxuu inoo sheegay in mid ka mid ah 7 xirmo oo ceelal shidaal ay mareen dhinaca Kenya oo 4 ka mid ah Soomaaliya xaggeeda ay soo mareen 2 kale xuduudda ay dhex martaa oo labada wadanba ay u kala qaybsami kartaa inkastoo dhulka ay ku fadhiyeen xirmooyinka shidaalka badankood ay soo mareen dhanka Soomaaliya Kenya 2 ceel ayaa lagu tuhmayaa sida uu yiri qabiirkan
qabiirkaas waxa uu sheegay in xirmada dhanka bari xigta astaanteedu ay tahay L-16 ay martay dhanka Kenya halka qaybaha kale ee xirmooyinka shidaalka sida L-23 iyo L-24 sidoo kale ay soo mareen dhinaca Kenya xirmooyinka soo maray dhanka Soomaaliya eego xirmooyinka shidaalka iyo waliba saliidda ee Soomaaliya soo maray waxay kaliin L-5 L-13 L-21 L-22 iyo inta badan xirmooyinka L-23 iyo L-24 ba dhammaanba xirmooyinka shidaalka ay soo mareen dhanka Soomaaliya tani oo muujinaysa ilaa iyo 7 xirmo oo kuwa ugu waaweyn in dhanka Soomaaliya ay soo mareen qabiirkan wuxuu xaqiijiyay in xirmooyinka qubarada badda ay aaminsan yihiin in kheyraad ay ka buuxaan 100% la hubo ay dhanka Soomaaliya ay soo mareen sida hadda la xaqiijiyay waxaa jirta xirmooyinkan kuwa qaarkood oo aan la hubin laakiin waxaa la sheegay dhammaanba hadda meelaha la hubo inay noqdeen meelaha hadda loo xuduudeeyay Soomaaliya dhankeedana ay soo jiraan dowladda Kenya waxay waqti hore sheegtay inaysan ku qancin marna aqbali doonin go'aanka maxkamadda cadaaladda ICJ war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu sheegay in Kenya ay doonayso in qaab nabadeed wada xaajood ay la gasho arrimahan ayada u mari doonta midowga Afrika wali warkiina habeenimo ayaa daawanaysan warbixino yar ayaa inoo haray xaalad degdeg ayaa kasoo korortay gobolkaasi Galguduud aan eego ciidamada dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ayaa la sheegay inay hareerayeen magaalada Guraceel oo magaalada kaliya ay ku sugan ahlu sunna waxaana sidoo kale wararka caawan helin ay sheegeen in ciidamo badan oo militariga dowladda Soomaaliya ay ka yimaadeen dhanka iyo gobolka Hiiraan kuwaas oo soo gaaray magaalada Matabaan ee Hiiraan ka tirsan waxaa la sheegay inay ku soo wajaheen dhanka Guraceel ciidanka ahlu sunna ayaa 4 barje laga hareereeyay waxaana ku hareereysan ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa Galmudug waxaas wararka xogtaan helin sheegay in laga yaabo qaab infantry ciidamadu ay ku galaan ay nolosha ku soo qabtaan hogaamiyaha al-sunna Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud oo magaalada ku sugan iyo ciidamada al-sunna wararka sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamadan oo ka taxadaraya dagaal badan inuu dhaco la rabo in waqti yar oo kooban la soo afjiro kooxdan ciidamo badan ayaana ku hareereysan Guraceel dhaqdhaqaaq military ayaana soconaya saacad walba soo xala filan kara in dagaal ay dhacaan wixii waray ku soo kordha xaaladda Guraceelna saaxiibayaal wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa caawana halkaas ayaan kusoo koobi doonaa warkeena habeenimo aad ka daawanaysan channelkeena YouTube-ka sirta wararka warkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono habeen wanaagsan hurdo caafimaad leh